أساسكي باللهم بالله بدها باراي خير بالصدعها maamul goboleedka Puntland waa mid ka mid ah shan maamul goboleed oo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka jira dalkan Soomaaliya hase ahaatee dhammaan shantaas maamul goboleed waxay ku fadhiyaan magacyo iyo qiimo kala sarreeya oo dhanka siyaasadda soo jireenka iyo amniga salka ku haya maanta oo kala bisha Agoosto sanadii 1998 ayay ahayd markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Puntland oo ah maamulka loogu naanayso hooyada federaalka Soomaaliyeed waxaana maamulkaasi sanadkan 2019 uu jirsaday 21 sano muddadaas aadka u dheer uu soo jiray maamul goboleedkaasi Puntland waxa uu soo maray waqti iyo waayo kala duwan xilli uu maamulkaasi la jaan qaaday kaliya 7 sano oo kadib waqtigii ay meesha ka baxday dowladii dhexe ee Soomaaliya uu mataraha u hayay Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre maamulka Puntland waqtiyada uu soo maray waxa soo hogaamiyay ilaa 6 madaxweyne oo marba uu mid hogaanka u qabanayay waxaana hogaamiyaashii kala duwanaa ee soo maray maamulkaasi ay horseedeen isbeddello horumar iyo sidoo kale isugu jira dib u dhac oo maamulkaasi uu haatan majraha ugu hayo dhammaanba maamulada kale ee afarta ah isla markaana ka jira gudaha dalka Soomaaliya maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1998 markii ay dowladii dhexe burburtay dalkana uu dagaal sokeeye ka dhacay waxaana Soomaaliya si daran u saameeyay burbur kala go'go iyo foodo waxaana la waayay oo meesha ka baxay hanaankii dowladnimo iyo dareenkii wadaninimo waxaana si dhab ah u suulay astaamihii qarannimo ee uu lahaa wadanka Soomaaliya waxaana luntay gabi ahaanba sumcaddii iyo sharaftii ay Soomaaliya ku lahayd guud ahaanba dowladaha caalamka dagaaladii sokeeye ee wadanka ka qarxay waxay shacabkii badeen qax iyo barakac aad u weyn waxaa muuqatay rajo xumo ku aadan midnimadii qarannimadii iyo soo celintii sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed shacabka reer Puntland oo cuskanaya dhaqan soo jireen isla markaana ay kasma siyaasadeed iyo fikrado horumarineed hagayaan waxa uu ku tilaabsaday curinta hanaan maamul oo bulshaweynta gobolada daadihiya waxaana lagu guuleystay dhismaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo asteynteeda looga gol lahaa dhismaha maamulka howlgala xaqiijinta himilooyinka shacabka reer Puntland ee ku aadan arrimaha bulshada dhaqaalaha nabadgelyada iyo dhaqangelinta barnaamij ku aadan dimuqraadiyiinta maamulka iyo sidoo kale nidaamka isku xirka iyo isku xukunka dadweynaha ka howlgalka dib u heshiisiinta qaran ee ummadda Soomaaliyeed baadigoobka qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo hirgelinta hanaan federal system ah oo ay Soomaaliya ku dhaqanto Puntland oo ay qayb ka tahay ayay ahaayeen guud ahaan aragtiyada lagu waaweynaa ee loo aasaasay maamul goboleedka Puntland mabaadi'da aragtiyada siyaasadeed iyo ujeedooyinka muddada dhow dhexe iyo tafog ee Puntland waxaa lagu qeexay si cad loogu fasiray dastuur si dhab ah uga turjumaya kana jawaabaya rabitaanka iyo dareenka shacabka Puntland 1999 markii uu dhacay maamulkii Mingiistihii iyo sidoo kale kii Soomaaliya waxa uu Cabdullaahi Yuusuf Axmed u soo dhaqaaqay gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya oo loo yaqaan Puntland waxa uu aasaasay maamul goboleedka haatan Puntland sanadii 1998 waxaana madaxweynaha Puntland ahaa ilaa iyo loo doortay madaxweynihii Soomaaliya sanadii 2004 waxa xasuus mudan inuu Soomaaliya ka soo noqday taliye sare intii aysan Soomaaliya burburin isagoo laba dagaal oo Soomaaliya la gashay dowladda Itoobiya kamid ahaa hogaamiyaasha ciidanka Soomaaliya bilaa sharafna ku qaatay waxaana noqday madaxweynihii ugu horeeyay Puntland ay yeelato uguna gudbay madaxweynaha Soomaaliya isagoo awoodii iyo maskaxdii uu la yimid dowladda federaalka ah ee xukunkeeda qabtay ay kala yimid isla markaana uu kala yimid maamul goboleedka Puntland waxyaabaha lagu xasuusan karo inkastoo aan la soo koobi karin Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaa kamid ahaa dhisida haykalka guud ee dowlad goboleedka Puntland dhisida qaybaha kala duwan ee ciidanka sida daraawiishta booliska asluubta iyo sirdoonka sugidda amniga gobolada Puntland oo idil soo afjarista colaadihii soo maray maamul goboleedka Puntland 2001 ilaa 2003 sanadii 2005 bishii 8 waxaa mar kale deegaanada dowlad goboleedka Puntland ka dhacday doorasho waxaana lagu guuleystay xilka madaxweynaha ku soo baxay mudane Maxamed Cabdi Xaashi kadibna waxaa si degan xilka ugu wareejiyay madaxweynihii waqtigaasi xilka ka digay Cabdullaahi Yuusuf Axmed Maxamed Cabdi Xaashi waxa uu Puntland ka noqday madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen waxaana xilka madaxweynenimada hayay waqti badan waana mas'uul sharaf iyo magac weyn ku lahaa deegaanada Puntland waxyaabaha lagu xasuusan karo waxaa kamid ahaa hirgelinta doorasho guud oo muddo yar kooban ku dhacday isagoo ku qancay doorashadii laga guuleystay si dimuqraadiyadana ku jiray isla markaana xilka ugu wareejiyay madaxweynihii ku xigay ee Cadde Muuse Xirsi Boqor 8 January 2005 ayaa Cadde Muuse loo dhaariyay madaxweynaha Puntland xilli maamulka oo la daala dhacayay dhaqaale xumo iyo kala daadsanaan
hanaan maamul. Generaal Cadde Muuse Xirsi waxa uu ahaa saraakiishii Soomaaliya ugu wanaagsaneed dhanka aqoonta intii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahaa. Waxa uu qabtay waxyaabo muhiim ah oo laga taaban karo, waxaana ka mid ahaa dhisidda airportka magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso, dhisidda maxjarka magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso, wax ka qabashada arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo soo saarista shidaalka Puntland, isagoo madaxweynuhu heshiisyo la galay shirkadaha mustaqbalka soo saari doona shidaalka Puntland, taageeridda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isagoo uu siiyay taageero ciidan, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid nabadgelyo si loo helo dowladda dhexe Soomaaliya awood badan. 8 Janaayo 2009 waxaa Puntland ka dhacday doorasho guud, doorashadaas oo ahayd mid taariikhi ah, waxaana ka soo qayb galay musharaxiin aad u daayar oo aqoon-yahano isla markaana ka yimid qurbaha. sidoo kale waxaa doorashadaas ka qayb galay musharaxiin kale ahaa siyaasiyiin rugcadaa ku ah gudaha dalka Soomaaliya isla markaana qaarkood ahaa kuwo kusoo dhaqmay wadamada dunida, waxaana ka mid ahaa Generaal Cabdullaahi Axmed Jaamac Elkajiir oo ahaa musharaxii wareegii ugu dambeeyay la loolamay isla markaana uu ka guuleystay mudane Cabdiraxmaan Faroole. waxqabadka lagu xasuusto Cabdiraxmaan Faroole oo soo maamulay maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa ka mid ahaa dhisidda xukuumad aqoon iyo tayo leh, dhamaystirka dastuurka cusub ee Puntland, xoojinta xiriirka caalamiga u dhaxeeya dowladda goboleedka Puntland iyo beesha caalamka, sameynta calan astaan iyo hees u gaar ah dowlad goboleedka Puntland, xoojinta tayada ciidanka qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland, la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda maamul goboleedka Puntland iyo burcadbadeeda, ka shaqaynta helidda dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, martigelinta shirki Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo ee lagaga wada tashanayay xal u helidda Soomaaliya. mar kale madaxweynaha Puntland waxaa ku guuleystay 2014 Janaayo 8 Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kadib markii loolankii ugu adkaa uu la galay Cabdiraxmaan Faroole oo waqtigaas xilka ka degayay. doorashada ka dhacday xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe ayaa mudane Gaas waxa uu ka adkaaday wareegii ugu dambeeyay madaxweynihii talada waqtigaasi ka degayay Cabdiraxmaan Faroole, waxaana xildhibaanada ay u codeeyeen 11 musharax oo isugu soo taagay xilkaasi madaxweynaha cusub ee Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wax yar kadib saxaafadda la hadlana waxa uu ku farxay natiijada uu ku guuleystay. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore xildhibaanada sharafta badan ee igu aaminay xilka 15 sano soo socota dowladda Puntland. intii codaysay intan iyo codaynba waxa weeye waa xildhibaanada sharafta badnaa. sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka ku qabtay kuna dadaalay in doorashadu u dhacdo si xor ah oo xalaal ah. سعيد عبد الله محمد oo loo yaqaan Saciid Dani xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland wuxuu ku guuleystay 2019 oo haatan ku guda jirna bilowgeedii bishii Janaayo 8 waqtigaas oo ka guuleystay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo musharaxiin kale oo la loolamay. Saciid Dani wareegga ugu dambeeyay doorashada Puntland waxaa la soo diigsaday isla markaana uu kaga adkaaday Asad Cusmaan Diyaano oo ahaa wiil dhalinyaro markaas oo Saciid Dani uu helay 35 cod halka 31 codna uu helay Asad Diyaano oo ahaa ninkii ku soo xigay. بسم الله الرحمن الرحيم. دونك قولها وكيلة استمادة مدح حبناها بارلمانكا صاحبدي ترتن كان كودا جرني دمان مرتشرف كهالك سكوتميت علماء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا دوم هاد علنا يا دمان شعب كبنتلان إيوه جودية هجايي doorashada maanta halka dhacday oo muujisay si ay ku jirto ilbaxnimo deganaan kuna dhacday si nabadgelyo ah. inkastoo aan la soo koobi karin taariikhda 22 sano jirsatay ee maamul goboleedka Puntland, haddana dabaaldega sanadka ee aasaaska Puntland ayaa ka bedelan kuwii hore, waxaana ka qayb galay xubno ka socda dowladda Soomaaliya iyo wakiilo ka kala socda maamulada dalka ka jira oo ay wehelinayaan xubno ka imaanaya beesha caalamka. deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxay ka mid yihiin kuwa ugu nabdoon guud ahaanba dhulka Soomaalida, waxaana si aad ah looga dareemaya guud ahaanba deegaanada maamulkaasi dabaaldega 22 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska maamul goboleedkaasi Puntland, waxaana taariikhdu ay xusaysaa madaxweynayaal kala duwan iyo magac iyo maamuus uu sameeyay maamul goboleedka Puntland inta uu jiro. isku soo wada duub aasaaska Puntland waa aasaaskii hooyada federaalka Soomaaliyeed. warbixin kanalkan Kaahiya Media saar subscribe kadibna taabo gambaleelka geeska kaaga soo muuqanaya.